isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho ayaa maanta shirkadda Haas Petroleum waxa ay kirigelisay xarun cusub oo ay ku talagashay dadweynaha ku nool degmooyinka gobolka Banaadir in ay ka helaan adeegyo ay ka mid yihiin shidaalka iyo dhaqista gawaarida. Xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta shirkadda ayaa ku sugnaa madasha lagu daafurayay xarunta cusub ee shirkaddaasi. Cabdiraxmaan Cali Axmed oo ah agaasimaha Haas Petroleum ee gobolka Banaadir ayaa ugu horreyn sharaxaad kooban ka bixiyey adeegyada ay dadka ka heli karaan kaalinta cusub oo ay maanta ka hirigeliyeen isgoyska kilomitir 4. Runtii shirkaddu maaha markii ugu horreysay ee tallaabooyinkan ay ka qaado isbeddelka shidaalka. Maalintii ugu horreysay maaha horey aan u bilownay. Haas waxay ahayd shirkaddii ugu horreysay ee gas station noo keenta ka furta. Gas station-nada markii hore waxay ahayd balo portable on bullet proof oo aan amni ahaan u eegaynay. Hadda waxaan furnay kaalimihii caadiga ee caalamka laga furayay, si caalami ah baan uga furnay bilicda magaalada iyo qurxinta magaalada, intaba waa ka qayb qaadanay. Cabdullaahi Bidhaan Warsame, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo qiraadka badda xukuumadda Soomaaliya, waxa uu dhankiisa madasha ka sheegay in tallaabada hirgelinta xarumaha noocan oo kale ay qayb ka qaadanayso kobaca dhaqaalaha dalka. Meelahan oo kale oo bilicda leh oo dadku isugu imaanayaan oo ka helayaan wixii ay rabeen iyo badeecada ay rabeenna oo waxyaabaha ay u baahan tahay magaalo madaxda Muqdisho iyo magaalooyin kale Soomaaliya intaba, runtii waa horumar fiican. Waa bogaadinaynaa shirkadda Haasna waxaan leenahay halkaa ka sii wada. Shirkadaha kale oo iyaguna ganacsiga ku jira ama kuwa batroolka ha noqdeen ama ganacsatada kale, inay meelahan oo kale oo bilic iyo qurux iyo horumar soo jiidaya ay sameeyaanna waa ku bogaadinaynaa, waa mahadsan tihiin. Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya, ayaa ugu dambeyntii uga mahadceliyey mas-uuliyiinta shirkadda Haas sida ay dhaqaalaha dalka uga qayb qaadanayaan. Kaalinkii kaalimada shidaalka Muqdisho mid ka mid ah oo aan isleeyahay waa kaalimihii ugu muhiimsanaa waddanka, kuna yiili faras magaalaha, wuxuu qayb weyn ka yahay bilicdii magaalada, wuxuu qayb weyn ka yahay ilaalinta iyo dhowritaanka habka loo isticmaalo shidaalka. Waxaan leenahay horumarka waddanka waa bilow. Wasaaradda batroolka iyo macdantana waxay qayb ka tahay inay u sameyso xeer nidaamyaashii lagu dhaqi lahaa kaalmaha shidaalka iyo safety-gooda ama ilaalinta bay'adooda. Waxaan kaloo qayb mar dhow ka shaqayn doonaa in waddanka Soomaaliya uu noqdo waddan shidaal soo saara, meeshii aan ka noqon lahayn waddan shidaal soo dhoofsada. Dhowaanna waxaan dhammaystiri doonaa wax alla wixii loo baahnaa shuruuc ee ku saabsan shidaal soo saaris iyo in waddanka lagu dhaqo lagu iibiyo shidaal nadiifa. Cumar Maxamed Soomaan, Universal TV, Muqdisho.